madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari iyo koorkoor ayaa magaalada muqdisho kulan kula qaatay ciyaartooyadii galmudug ku mataleysay maamulkaasi. waxaa kulanka goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka galmudug, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi galmudug. madaxweyne koorkoor ayaa ciyaartooyada ku dhiirageliyey howlaha ay qabteen inta ay socdeen ciyaaraha maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka banaadir, waxaana uu sheegay in sanadkani galmudug uu u ahaa sanad u gooni ah oo ay hiigsatay meel wanaagsan. waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo ciyaartooydeenii sharafta badneed, sharafta badan, wacdaraha ka muujiyey garoomada iyo indhaha Soomaaliyeed. runtii meel ay joogaanba waxaa idinku faraxsan dhammaan reer galmudug iyo soomaali weyn. ciyaar wanaaggii aad soo bandhigteen iyo guushii aad gaarteen, annaguna waxaadin leenahay waa guulaysateen, hambalyo. aniga ciyaartoydeenna dardaarankii iyo rajadii iyo hamigii aan ka qabnay way soo bandhigeen, wayna ku guulaysteen, iyadoo ay ciyaartu caddaan iyo madow tahay. haddana annaga faylana waa nimid, ugu dambeynna haddii ay jirtay waa la ysku raacsan yahay ciyaar wanaagina anagu soo bandhignay. waxaan leeyahay waa guulaysateen, waa idiin mahadcelinayaa laga soo bilaabo wasaaradda, wasiirada, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, guddoomiyaha, macallimiinta iyo ciyaartooyda. runtii meel ay joogaanba reer galmudug way idin xasuusanayaan, wayna idin xasuusan doonaan dilayda. waxaad tihiin shaqaale galmudug sharfan si gaar loo socdo. galmudug ayaa ciyaartii fainaalka ahayd la ciyaartay maamulka gobolka banaadir oo ku guuleystay koobka maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka banaadir, kaasi oo ay galmudug uga qaateen rigoore 3-0 ahayd. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Raadiyaha UTV City, magaalada Jowhar.